munaasabad lagu xusayo 16 guuradii ka soo wareegtay dhismaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baledweyne. Maxamed Khadar Cabdiilleh ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Baledweyne. 12ka bishan ku guda jirnay Abril sanad kasta waxay ku aasaasan tahay maalintii la aasaasay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad lagu xusayo maalinta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay xerada lama galaayo ay degan yihiin guutada 10aad ee ciidanka dawladda ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidanka dawladda ee gobolka Hiiraan, kuwa amisom gaar ahaan ciidanka Jabuuti, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Baledweyne, iyo odayaal dhaqameed u soo joogay maalintii la aasaasay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Fantasiyo iyo gaada kacyaar ay soo bandhigayeen ciidamada dawladda ee gobolka Hiiraan iyo kuwa Jabuuti. Kadib waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, hambalyaan leenahay waxaan u hambalyeynaynaa sanad guurada 16aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan u hambalyeynaynaa hambalyo. Waxaan ka soo shaqay markii dambe qayb 20aad lay bedelay nabi sugudaan ahaa. Waxaan ka soo shaqay Hargeysa, ciidamada waxaa waaye qof aad u yaqaana ayaan nahay. Maantana waa ku faraxsanahay haddaba ciidamada markii ay marayeen xalqadeed waxaa waaye ilina iga timid sababta dowladnimada waxay tahay ayaan ogsoonahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guutada 10aad ee maanta hortayda fadhido ayada oo maaragtaahay cadowga hooskooda shacabka ay ku hurdayaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa uu isna hambalyo u diray ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kadib guuradii ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaanu dabaaldegaynaa maatay. Ilaahay baana soo gaarsiiyey ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed hambalyaan leynahay marka hore saraakiishooda iyo saraakiil xigoonkooda iyo dibleydooda iyo xaasaskooda hambalyaanu leyna. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadallo isugu jira taariikhda ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo hambalyo jeediyey taliyaha ciidanka dawladda ee gobolka Hiiraan Tawane Axmed Gurey. Sidaas daraaddeed aan ku hadlayo magacayga iyo magaca guutada tobanaad ee gobolkan joogto, waxaan hambalyo u dirayaa taliyayaasha ciidanka, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka alifleyd iyo dableyd iyo jadiidka iyo dhammaan xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo maalinta ciidda hambalyo. Waxaan u dabaaldegaynaa marka waa ciidankaas mataqaanaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo oo lagu xasuusto ayaan u dabaaldegayna. Balse nasiib darro markii uu dumay qaranka Soomaaliyeed markuu dumay oo dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed qabsatay oo dowladeedii ay dhacday ciidankaasina waa la dumay. Maxamed Qadar Cabdiilleh, Somali Cable TV, Baledweyne.